munaasabadan ay xilka kula kala wareegeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwii hore oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer taliyaha ciidamada booliska gobolka shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka isuduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye oo ugu horeey madasha ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha uu qabsoomay muddada uu xilka hayay iyo labaatan esbos ayaa ka furan mchada aan furnay waxaa ka mid ahaa aagalyare oo dowladu dhistay cali xuseen oo community uu dhistay waxaa ka mid ahaa eetaalabuur shasha cadde gebageba masiiye harada cali ciise riyo xidho waxaa jiray cusbitaalka maanta nugeyo iyo maanta siduu yahay dibakaafiya kala dheeri waa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer maanta qaybaha lagu soo kordhiya waxaa ka mid ah qaybta keliya lagu safeeyo oo weligii gobolka Togdheer aanu yeelan dabtoorta biniga labadan qaybooda lagu kordhiyey iyo qaybta dhiyaalaska lix iyo labaatan baynu waa wax loo yaqaan qaybaha goonida lixda cusbitaalka dhistay labaatanna waxaa dhistay dowladda qayb kasta iyo waar kasta indhiina ku xidiyo macalina rifeesha baa lagu sameeyey uma hadlaqayaa hay-adda f b a self sod dareen welfisher bisha cas iyana aad yaa doonhorbaya shaqaala caafimaadkana waxaa leeyahay warsi ay u shaqayn jirtay si ka wanaagsanba aadan u shaqeeya isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Caseer ayaa isaguna codsaday in lagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa Aadan Cilmi iyo Dr. Cabdi Suudi oo aad iyo aad gobolka uga soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay Ilaahayda ka abaalmariyo. Waxa ugu muhiimsan in gacmaha la iswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita dadkeena baahan dee wax loo qabto agaasimaha cisbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi xildhibaan Mubaarak Bidhi taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub Siine Sagootiye isuduwii hore waxaan uga mahadnaqay Aadan Cilmi Diiriye muddada uu joogay sidii wacan hay-adda loola shaqeynayay waana muddadii ku dheereed intaan caafimaadkaana ku joogay caafimaadka Togdheer madaxdiisa ugu sarreysa ugu khilaaf yeeray cid walba u ogtahay usudo waan kusoo dhoweynaynaa waanan kula shaqaynaynaa haddii la idhaahdaan anigu agaasimo cisbitaalka ahay isduwaxas aadan casir ilaahay waxaan uga baraynaa in xilka loo soo magacaabay oo xil culusan in ilaahay kuwaasuma ula fududeeyo aadanna waxaan leeyahay aadan cilmaha isduwii horena ilaahay maaragtay waxaa qabataa ka abaalmariyo waqtiya adag ayuu kasoo shaqeeyey gobolkan oo xaaladna ka dilaacee nala soo dabaashay shaqabadan nu qabtay anigu afkii isuduwayaasha gobolka ku hadlaya miiska isuduwayaasha gobolka aanaan soo dhoweynayna aadan malayn waa wada naqaanaa waa ninan la soo shaqaynay waa nin wax badan soo qabtay isagana waa u ducaynaynaa wixii uu qabtayna ilaahay xasanaadka ugu daro waxaan leeyahay marka ugu horeysa allah u fududeeyo xilka cusub aadan aadanna waxaan leeyahay intii aad joogay runtii dadaal badan buu muujiyey wixii aad dadkaaga u qabatay dadkaaga u qabatayna jasaaka allahu khayr weeye ilaahay dee jasaaga kaa siiyo waxaan leenahay dictor sodhowow insha allahu tacala ilaahay xilkaa kuu fududeeyo waa kuu ducaynaynaa kubalba taagana insha allahu tacaala isuduwii horena waa u ducaynaynaa isagana ilaahay subxana wa tacala in uu faraj khayr qaba iyo meel wanaagsan geeyo waanu soo dhoweynaynaa doctorka Aadan Caseer laguma cusba waynukayagii waanu soo wada shaqaynay waanu soo wada shaqayn doonaa insha allah maanta oo ah inaynu isuduwii horena u ducayno nin sahlan muu ahayn nin shaqo badan buu ahaa har iyo habeen ma fadhiisan jirin wixii wanaag uu qabtay ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaaliyo ninka dambena ilaahay subxaana wa tacala ha kaalmeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilka u kala wareejiyey labada isuduwe ayaa la dardaarmay isuduwaha cusub isuduwii horena ku ammaanay waxyaabihii uu ka qabtay gobolka muddaduu xilka hayay isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa waanu sii nabadgelinaynaa aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa
intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqadii wanaagsanayd firfircoonaantii dhowrnimeylkii iyo runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo egmaday ee caafimaadka. Runtii waxaan qirayaa inuu wax badan ka qayb qaatay oo caafimaadka wax badan ka qabtay iyo weliba shaqada guud ee qarankaba uu ka qabtay. Isuduwadeena cusub Aadan Casayir dhakhtarka weyn waa soo dhawaynaynaa xilkaa loo maaragtay igmaday in ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan ilaahay uga baryaynaa. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.